iyadoo la fulinayo amarkii dhabaan ka soo baxay maamulka degmada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa qaybo ka mid ah xaafadda Hantiwadaag ee degmadan. Waxaa gudoomiyaha xaafadda Hantiwadaag iyo shacabku horkacay ay ka fuliyeen olole dib loogu dayactirayo meelaha ay ka jirto nadaafad darrada. Shacabkan oo horkacay gudoomiyaha xaafadda Hantiwadaag ayaa ololahan waxa ay ka fuliyeen mid ka mid ah waaxyaha kala duwan ee xaafadda, waxaana qaar ka mid ah shacabkii fuliyay ay sheegeen inay sii wadayaan. Waalidaa naga baxay oo masaajidka aadaayo, hooyadaa hooyaela waddada soo marayso, hadday waddadii geetihuud ay tahay ishoo ka gali karaa, lugtoo ka duri karaa. Walaalahayna bulshada ee waxaan u sheegaa, gacmaha ha isqabsadaano, geetihuudka iyo wasaqda ha iska dheereeyaano. Qof i qasbaaya male in aniga waddankayga aan nadiifiyo oo gabar qaran ee haddaan intana aan qaran ahay ayaan ismuujiyey. Waxaan jeclaa inaan qashinka dhinaceyga ka daldalo. Waxaan gabdhaha Soomaaliyeed olaalahayn aan usii sheegaa oo calool xumi iga hayso, gabdhahooda iyo wiilashooda yarka ah wasaqdooda oo soo baxda oo jidadka nool dhigaya oo ragga masaajidada subaxdii usoo dheelmanaya hadduu roob yar da-o oo nadaafaddii meeshay ku dhimatay. Shaqadaanne sideedaba qasab maahan, waxaa waayo nadaafadda waa muhiim, aad oo aad u muhiim tahay ummadda. Oo waxaan aan aqoonin waan ku baraarujinaynaa, saacaasne wixii aan qabannay ha ku qancaano, ninkii moog ha ku qanco. Gudoomiyaha xaafadda Hantiwadaag mudane Cusmaan Xuseen Cumar Cusmaan Gaab ayaa sheegay in bilixsoo celinta xaafadda ay qayb weyn ka qaadanayso amniga guud ee magaalada, waxaana uu shacabka ugu baaqay inay guryahooda ku xiraan leerar si looga hortago tuugo uu sheegay inay qaataan moobeelada. Waxaan rabaa markaa laga qayb qaato tuugaas lama aqoonsan lahayn, hadduuna nal shidaan lahayn oo dadkii arkay markaas yireen miyow hebel iyo hebel ay ahaayeen, hebel ninkalna waa la socdo mana naqaan yireen, saddex dhibay ahaayeen. Sidii lagu soo qabtay waa la keenay, mobeelid waa laga qaaday, ayagana sharcigaa la waafajiyey. Waxaan rabaa markaa looga faa'iidaysto nalalka waa amnigay ka qayb qaataan, cunugaada mobeelka laga dafaayo oo macnaha ku badbaadayo, adiga gurigaadaad gelaysaad ku badbaadayo, wadaadka waa yeelka waa kula dhashay ama ku aabaha ama hooyada masaajidka aadi lahay ayay u dan tahay. Waxaan rabaa hawshaas dhinaca looga soo wada jeeso nadaafadda magaalada, magaalada inaga iskale dad kale ma loo doonayo, dad kale ma loo keenayo, ha laga qayb qaato bilicda magaalada Jowhar xaafadda Hantiwadaag. Anigu xaafadda Hantiwadaag hadda mas-uuliyadda Ilaahay na saaray, waxaan rabnaa dadkan codsan u dirayna weliba dadka mas-uuliyiinta ah ee xoogaa wax isbidaayo ha u hoggaansanaadaano bulshadooda kale, ayaga lagu daydaal rabaa mas-uulka in lagu daydaal rabaa asiga, maana in la yiraahdo qofkan mas-uul ah waa laga leexday, qofkan shacab u ah waa loo daraaday, anagu mas-uuliyaddaas ma qaadayno. Cumar Guxurbaynta City Jowhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.